ولكن المسلمين يقولون انهم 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 يقولون ayaan laahay marka muslimiinta ninkii oo ma aragt wax ii qaban karo oo ii gargaari karo kulaalkaas ninkii hal maalin ku jiray kale ha diirka ka ka caa kulaalka boosaas oo hadda xagaay bax oo xagaay bax lagu maqan yahay waa wax ma aragt oo lagu noola karmaan cunuga rootiis waa asaga dhamo jirkiisa dhan waa isbedelay nooc kale aan noqday wiilkiisa oo lagu magacaabo Sharmaake ahna 15 sano jir ayaa wada ka ahaa gaari qashinka qaada kaasi oo rugmaday xilli uu kaxeynayay hal qof ayaa dhintay halka mid kalena uu ku dhaawacmay aabahan oo lagu magacaabo Mawlid Umar Abdi ayaa sheegay inaysan jirin cid gacan ku siinaysa soo deynta wiilkiisa ninkii uu shaqeynayay ayuu sheegay inuu lacag ku bixiyay sidii gaarigiisa uu heli lahaa on isaga waan iska xilsaarin soo deynta wiilkiisa oo lacag u xayiran danta iyo daruufta ayaa baday inuu dhex wareego xaafadaha Muqdisho isagoo ah aabo ku nool kaam ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir dibaatada ay haysato waa wiil boosaas iga xiran ayaa baabuur qashan la ku qashanka daabulo oo xeebaha geeyo ku shuba ayaa lagu wiil oo la gidi wiilna lugta ka jibi wiilna ku nafwaye oo maartay wiilkii sidaas leega xirin marka ninkii baabuurka iska lahay baabuurkiisa ayaa qarash u raasaday baabuurkiisa oo deestay ana wiilkayga waxan ku deesto ayaan waayay marka reerkayga dadka dhaqowga ku shaqeysta waa intaas aniga loogu bilaa wax kale anto hadda oo meel kale anto maadiisana mala aabahay aniga hantina iga ma tagin dhulna iga ma tagin wax uu iga tagay xoolo ee hanti waxan leeyahay ma jirto lacag ay ku xarantahay wiilkayga deesmadeysa lacagtiina lama hayo marka wax igu kaalmeeyo aan lacag dadka hadday wax u sheegtana waxa lagu leeyahay war dad badan ku qaraabta noocaas oo ma aragtay wax suurgal ah ma ahna nooshay tuugnimada dadku ku qaraabta ana weliga ilaahay baa igu og ana qaabkaas oon ku shaqaysan waa iimaanta ina ma aragta alle gargaar oon eri sidaygaba inta waanaba ka xishoodaba waxyaalaha qaabka gaari darwalow ku ahay gaariga darwalow ku ahay marka waa kaas ma aragtay qashankii oo xeebta u wada ma aragtay meel jeero oo gab ku yiri nimankii kor saarnaa ma aragtay qashinka daadinay niman ka mid ah baawurkii kor mareen waa ku saaxday midna lugow ka jibi midna waa ku nafwaay marka wax markaas oo gacan igu siiyo male marka saldhiga haddaan tago iraani oo cunugan qadka baan dhigana ma aragtay si ma muslimiintu igu caweeyaan ilaa soo deeyo oo ma aragtay aan geysto oo ira $20 iska dhiib baa leeyahay haddaan $20 aniga ma waxaay Mawlid Umar ayaa bulshada Soomaaliyeed ka cusaday in gacan lagu siiyo soo deesmada wiilkiisa marka sidaas awadeed waxaan codsaday muslimiinta dal iyo dibad meel kasta joogaanba inay ugu caawiyaan deesmadiisa nooc kasta noqoto af iyo idin iyo wixii kasta noqoto in lagu caawiyo ayaan ku codsanayaa Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho